aqoonyahanka baryaalka ah aan hukoomada jaamacadda magaalada Baydhabo iyo macallimiin ku darar timida uga madarista degmada Baydhabo ayaa ku qayb galay xaflad ardayda walku baradaasi iskoolka Al-Abrar ee magaalada Baydhabo iyo dhikan macallimiinta walka dhikaasi iskoolkaasi iyadana xafladu yahay tiyo halka gabagabeeyayaan sanad dugsiyeedkan waana yuhuu hiraayeen daabuurka iskoolka muddo sanad yuhu dhikadaayeen ardayda sanadkan ku qalin jibiyahay dugsiga sare ee Al-Abrar waana kuma nagada doona ardaydan fadhaydaas imtixaanaadka shahaadiga iyo waliba iyo maca salaameena iskoolka iyo waliba macallimiinta sanayalka walaka baraayeen iskoolka Al-Abrar haana kumida ardayda waliba meeliyo ku jeediyana hadalayo aan kama hadnagaayeen macallimiinta iskoolka Al-Abrar ee magaalada Baydhabo iyo waliba goobayo ka amaanayeen walbarashada iskoolka Al-Abrar bal dagaysoo dihankayga iyo daaha hadalkayga adduunyada daal bay wadataa deerna aan xarine tartan baa loo diga rogti iyo hormar daah weyn leh qof waliba wixii uu dirtu dogsiinkeeda helaaye la ogaa dagaal iyo qabiil waxay duufayaan dib u dhaca inay sababayaan waa la daa I am Abdulrahman Muhammad Ibrahim from Form 4 graduated students as nervous as I am standing here today and also proud to be sharing my experience with you all first of all I would like to congratulate all the students including myself for finally graduating every end has a new beginning today might to be the last day for some of us but I believe our learning will actually start from today when I left many years back I wasn't sure what I will get in return Congratulations on your graduation and best wishes for your next adventure. So happy to share in the excitement of your graduation day and so happy to both of you too. I would also like a special mention in Al-Abrar family that is the school adapted to help us more scientists. The best thing about education system here in Baydhabo teachers, let us choose our own speed, you are not adjective. Professor Abduqadir Nur Abu oo ku mid ah baryaalka jaamacadda magaalada Baydhabo iyo Waliba Ustaad Muhiuddin Sharif oo ah afayaanka midowga madarisada degmada Baydhabo iyo Waliba ku hadalayna xaflada ardayda iskoolka Al-Abrar iyo sameeyeen macallimiinta Waliba ayaa ka amaanana dhabar adeeg iyo Waliba dulqaadkii oo ka sii wadeen walbarashada ilaa iyo heer kun dugsiga sare ku deeran Waliba ayaa kala dardaarmayna antiyo ka sii wadeen walbarashada salaamadan iyo andiyar garoobaan imtixaanaadka macallimiinta jaamacadda BIU waxay balan qaadanayaan insha Allah sanadka cusub insha Allah madaristana waan u sheegayna midowga insha Allah anagana kaalinka qaadan doona usbuuci ama labada usbuuc inaan duruus wax ka bixino macallimiinta inay oo idin imaadaan darsi idin siyaana hadii Ilaahay karaa noqdo fahameen kaseen inigeeka si duruusin soo tilayla insha Allah tabne wala madolis aragolis agoti fahameen eedan ku kumaan nagaana unoona hadii aan midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo farxadeeyade ay la qaybsadaan ardaydana eedan ka faraxsan anoo ka hadalow magaca midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo insha Allah taala mayna rajayna imtixaanaadka hani wajahan in Allah subhanahu wa taala ardaydana fudda ay biidin ilaahay taala anka dambeynti ustaad sharif aadan macallin saxaag oo ee maamulaga iskoolka walbarashada Al-Abrar iyo waliba isku hadalay xaflada soonaan mahadnaqi dhamaan ardayda iskoolka oo galan ku jeesadeen xafladaas aranta geeku noo surugno oo ah ardayda form 4 ku qalin jibiyahayta oo ardaydan ka horeeytay sanadkan 2019 qalin jibiyahayaan in uu farxad iyo laqiibsana ah taas iyo Allah subhanahu wa ta'ala anka mahadnaqana iskoolku markii la furay walwal badan qabni furo oo bas walahni wareeji in geekana la ku qalin jibi nimci eedan wiigu oo wana ilaahay in ka mahadnaqana waana eediyadan dareensagna may balana hanbaliyo dhamaan ardayda han dhabar adeegti ilaa iyo xeerkan hadeeran iyo waalidiintii oo yoona tashjiicina dhirgeliyeen iyo macallimiintii oo dhamaantii may balana jazaakumullahu
خير الجزاء اسكولك والبرشده الابراري وليبا وسكوميده هرومه والبرشه مغالده بيدو كيالا او سنادكان حسارهيتا ارديده دمايسدهيتا دوكسيده سره وانا فدهده دونا امتحانات كشهاديغا وليبانان كدامبينتي حفله ميلاسي او ابال مارينا شل دوبن كغدونسينا معلمينتي مدده والهندكاسي عبد الناصر مشرف جناوكي تي في بيدبا.